wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland maxamed ibraahin aadan qabyatir oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa uga mahadceliyey shacabka soomaaliland sida ay ugu dareereen 13 bixintii ka qabtay doorashadii ka qabsoontay soomaaliland geesta kale wasiirku waxa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta gobolka hawdii degmooyinka hoos imaada sidii ay ugala shaqeeyeen ololihii xisbiga kulmiyey deegaanadaasi hambalyo mug iyo milgale aan uga jeedinayaa dadweynaha soomaaliland meel kastoo ay joogaanba gobolladii iyo degmooyinkii ay ka codeeyeen waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee bilaa turxaanta ee bilaa xagtinta ee aan dhibta lahayn ee ay u fudeen dadweynaha soomaaliland waa xuquuq dastuuri ah oo qof kasta oo soomaaliland dari uu leeyahay xaq waajiba uu leeyahay inuu foodo waa doorashadii aan soron karo waa doorashadii ugu dhibta yarayd waa doorashadii ugu quruxda badneyd ee ugu habboonayd ee la qabto intii aynu doorashada soo gelaynay berigii hore waxoogaa waxaabaad arki jirtay buuq iyo jaam ka dhaca kuyada iyo meelaha runtii adduunyadu waxyaabaha aynagu ma jiranayso waxaa ina hadalhaya caalamkao dhan bayna hadalhaya meel kasta oo adduunyada ama newsbeberada ama jaraa'idada ama ilaacadaha waaweyn ee caalamka la daawado waxay aada u hadalhayaan doorashadii soomaaliland ka dhacday doorashadaasoo ahayd biometric oo aan hore adduunyada inta afrikada madow aan ka dhicin laakiin wadamada lagu tijaabiyey ay ka mid tahay wadamada asia ay ka mid tahay wadanka india waxay sharaftaas soo hooyey dadweynaha iyo shacabka soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya ciidamada qaranka soomaaliland hadday tahay poliiska hadday tahay asluubta hadday tahay militariga oo iyaguna si fiican uga hawlgalay xagga asluubta iyo xagga dhanka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada soomaaliland ee jaamiciyiinta ee muraaqibinta ka ahaa ama goobjoogayaasha ka ahaa waxa iyagana aan mid aan la iloobi karin xukuumadda soomaaliland oo roolkii ay ku lahayd hadday tahay xaggii bajetka oo ah doorashadii koowaad ee aan soomaaliland laga caawin ee dhowr iyo 10 milyan ee dollar ay ku baxeen oo ay aanu arrintaasi lagasig iyo taariikhda madaxweyne siiraaya ay ka mid noqon doonto oo ah doorashadii ugu horreysay ee wax dhaqaalaa international communitygu aanay ku bixin doorashadan innagaa isku filnaanay innagaa qarashkeeda bixinay innagaa asluubteedii akhlaaqdeedii wanaageedana innagaa iskale waa mid duruus u ah iyo casharo u ah wadamada dariska waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida kambeynka ee gobolka hawd waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidii xisbiga kulmiye hadday tahay guddoomiye hadday tahay guddoomiye ku-xigeen hadday tahay garab dumar sida wanaagsan ee sharafta leh ay noola shaqeeyeen sida wanaagsan ee ay u foodeen sida wanaagsan aanay uga gaan dhibi uga iman gobolkii waxaan leeyahay waa sharaftii iyo gobonimadii lagu yaqaanay gobolka hawd waan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaasha degmada oo iyaguna si fiican noola shaqeeyey hadday tahay degmada bale goboleed hadday tahay degmada gumburaha hadday tahay degmada sayla hadday tahay degmada bale cabane oo runtii after election wax kasta after election laakiin waxaan ugu bashaaraynaa dadweynaha soomaaliland inay si aan sidii hore ahayn indhahay caalamkuna usoo eegaan hadday tahay donoriska hadday tahay international community cid waliba maanta waxay indhaha ku kala qaaday waxa wanaagsan ka dhacay soomaaliland waxaan idiin rajeynaynaa idiin filaynaa inay noqonayso insha allah biidnillah isbedel weyn oo soomaaliland ku iman doona doorashadaasi guul bay inoo wada noqon doontaa dadweynaha soomaaliland kelmadda ugu dambeysana odhanaya waxa weye inta ay commissionka qaranku ku dhawaaqaya natiijada kama dambeysta inaynu ka warsugno inaynu iska ilaalino waynu wada guulaysanay cid gaari may guulaysan soomaaliland o dhan baa guulaysatay dad asxaaba oo aan kala fogeyn ba ayaa tartamayay kii helaaba waa kii kale weyn waxaan ku dardaarayaa uun dadweynaha iyaga guusha iyo wanaagga aynu gallay yaanay xagga dambe ku xumaanin luqmaan maxamed faarax bulsha tv hargeysa